iso de gaba isa maina iso iska saire maho kudon saara irie saudka iyo hadalkagu waa inay sugnadaane sumcadaada kiburinaye cudur samaynaya waa inaad suntiyo laaxinkiiyo suruuqda diidaaye hadhow midaan laga siisanayn hawsi diidiyiine wixii sababaye waa inaad tilma sugan ku sheegtaaye su'aashana jawaabteeda waa inaad sifnaysaaye soodiyo seeda santiyo lafaha ama sisablaydu siday kala yihiin waa inaad sahal ku dhaaftaaye ilaahay sujuuddiisa waa inaadan sii dayne waynu magaca soomaalihii kula sarreeyaaye dadkani waa sokeeye haddii aad sawsaw garan weydo waa inaad iskaba samaaxdayadu samirtaaye abwaan seexday sugaan yaqaan seegay marinkiisu markay suruuqdo xaajadu ninkii qariya sawdkiisa sama talis ninkii yaanu noqon danaha soomaali sahqabow ayaantu arkana sacab ku taageeray sambuusihii laga aadeemay buu la siir yahay haddii se uu sabaan xumi dhaco siigo iyo qiiqle umaalku ka wada sugmayad seexan kari weyday dadkoo silicsan nolosho siloon oo lasa xariiray wixii suunka xoolaha hadhayo caato socon waayey dhulkoo saxar la saba xaruftayo siidhka bixi waayey sacabada wax loo dhiganaya siqigii weynaaye wax ilaahay laga saadsaada sanoo barwaaqaade wax ilaahay laga saadsada sanoo barwaaqaade cirkoo seeman samaadaan daruur meela laga saarin dirirkii sagaaliyo hadday taydo saran seerto seer ma waydo loo baahdayiyo sagaalkiyo raacay subax kale hadduu muujiyo sugul madow yeesho waxaad sarayo eegtaba hadduu saaku dii waayo sacabada wax la dhiganaya siqigii weynaaye wax ilaahay laga saadsada inuu ku siiyaaye saxaliyo bukaan raagay oo siibay hilibkaagii saantiyo lafta kugu dhegayo salayo aad mooddo haddaad sararo waaweyn lahayd adiga oo suuqmay sayniskiiyo wadaadkii sariyo suxufigii faalku wax kasta ay sameeyaan haddii lagu sancayn waayo sacabada wax la dhiganaya sikhigii weynaaye waxaa ilaahay laga saadsada caafimaad sugaane saaciido eebiyo haddaad guuru salab qaado haddii gabadh suneekha ilaahay gacanta ku saaro saldhig fiican iyo reer haddii aad saba ku xoolayso si deg deg inay wax u dhashaa loose tiriyaaye sal fudayd hadduu kugu dhacaad aad u sugi weydo sacabada wax la dhiganaya sikhigii weynaaye wax ilaahay laga saadsada sebi iyo khayraade suluufad colaada iyo dagaarsiifad iyo ogle sumuco la lishamay iyo saanad ololaysa safsaf laysu weerarahay iyo suruubi goonaaya sokeeye iyo xidid laysu dilay amase saaxiibo wax kastaad samaysaba hadday nabaddu seerowdo sacabada wax la dhiganaya sikhigii weynaaye waxaa ilaahay laga saadsada inay samaataaye
قبني مدو ووحان لسين سان مدو بهاي سنتيغا افريكان كاينو نهاي واسيلو يهاي هدا لغا سرين دولة نيمو سوغر مقاراني إيغا لا سوفين ايا لايسنا سوريا اي سراكيل هدي لغا ديغو لو سندلا ديبو سفاد بايكو إيدا ميان مالا هزي راعي مالا هاي سباهم بايدا شين او وحباسي ياهي مرسي هدي شرعي بان لغا سمرو حير بسعو وايو سوير كبا هدي ويدي ديو عران كيو سارن صعب ذا وحلا لغانا يا سيخيقي وينا اي وحلا هاي لغا ساد ساد مامول صالحا وحا إلهي لغا ساد ساد مامول صالحا وعن زور تقرأينا ديان يريه ساف سافو سيدد بارغب او جيل كوچيرا او لوضا سانتي او دبي ذا وضا سيدا يو معي ذا صوفا استي مد بينو سر يو كان كاري سبب الدونا يو او ان لكرا سعينو حركو زويدي مرنا دغان كزوماليات كما زلا اسنيني وحاسي ذي سبان آخر كانوا والله صعوتان وحاسي ذي سبان آخر كان والله صعوتان صدون قوي سوسون وذا ديغان سيري كلا أودين آن مدبكو كلا سعمينو ديني كلا سارين سنشي إيا أب سودي يو أغون سورعي يو حاجو iyo magacba siman oo dhamaan toliyo saaxiiba in siyaasad lagu qaybiyo sixirku iidaaman oo uu sigiirkiyo ilaa sayn cadduhu waasho marna dhaqanka soomaaliyeed kuma salaysnayne waxaa siday sabaan aakhirkaana wad la socotaane dad siyaasi wada sheegtay iyo suxufiyiin meedhan sarkaalnimana wada doonay iyo sedo in loo dhiibo sagaal taliye madaxweynayaal saami kala yeesha sandullana ku wada doonayaan seeja lagu dooran oo suruuc qabiiliya watiyo damac ku saysaaban marna dhaqankan soomaaliyeed kuma salaysnayne وحسي ذي سبان آخر كان والله صعوتان سو سو غينا أدمي كياب أول لسي حواي هدي سنا وحلقو قيب صدو ليس كساويو صرف كيو دغالها هدي ميلا وضا سارو وانسو مني ديريو سايد كلا راعين قف بسامي هلاي هديان لغا زكزاقينين وما داني سحل باكو داعي سيباي دغان كي سبا لدا حق صور كي يو وعديقو سوليبا ما ياني سدح ديبا لبا الروح انتا ويسان غنياني شرعي سوغان هدان لو سمين لغونا سيتيو سنعا كان بوابين إني ساري نغطايا سور بعاد الموي دانتي لو زبوري واي سيد برسي ما كريا دقاها لو سلحايا سيادة لوضا دون ياسي يرري بيلي رزق سمدا يلان أرلضا وليلا سوسارين saacab badana aan cidi ku hayn la isku wada seegye sandalada ilaah baa baxsho siiya aadmiga sa jacal la doortiyo kursigu qolo ma sooraane hebel baa sarraynta leh maxa lagu wada suuxee